hoshaha lagu guulayana horseed baa qarin kaw side idinla dhabu qabilo. Urur siyaasadeedka horseed oo ka mid ah 14 urur siyaasadeed ee u tartamaya soo bixida doorashada ururada siyaasadda ee Soomaaliland ayaa magaalada Burac ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay cududdiisa taageero ee madax taabashada kun ka qof ee looga baahnaa urur siyaasadeedkaasi. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed Cabdillaahi Xuseen Iimaan Dirawal iyo sidoo kale qaar ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedkaasi ayaa saaka ku sugnaa goobta madax taabashada kun ka qof ee magaalada Burac ay ka sameynayeen mas-uuliyiinta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliland. Intaasi kadib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed ayaa u mahadnaqay taageerayaasha cududdooda ku soo bandhigay magaalada Burac ee xarunta gobolka Togdheer. Salaatu wasalaamu calaa sayyidina anbiyaa wal mursaliin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saaka madax taabashadii baa ka jirtay maxalleena magaalada Burco. Taageerayaasha horseed oo runtii muujiyay cudud iyo dadaal ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu rajaynayaa guul, waxaana u sheegayaa inaan u ogahay oo meelo badanoo ay ka wanaagsan yihiin si ay isu soo abaabuleen iyo si ay u yimaadeen. Tiradii laga doonayeen ay in badan dhaafiyeen. Mar labaad waan u mahadnaqayaa, guul baanan noo rajaynayaa, waanan isu soo noqon doonaa insha Allah. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star. saaxiib maxaa ku dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan ku furay. waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban. meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. masha allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta. waad mahadsantahay. ka warran caradi makaa baad? aad iyo aad. aad iyo aad. mahadsantahay sax. waxaad doonto ku daawo.